معها قفكي كوبات الرير سومالي لينا ايه مضحة ايه متعلنة ايه ايه واحد دنبي لهي ايه سيحق دنرية كبيرة مقدشة اللي قدروا مرقا ميسا مقدشة اللي دا حسوق الرير سومالي لينك قاري ايه إلا تنرى العينة محمد عينة شكولي دلكي سيكا صوب العب معي ايه إلا ايه هتا لكورو يا حيب تتفيري رجي اللي قول لها ايه كتيرين إلا هايون بيو ترسي دادكي مقدشة إنو رتكي قبينا وحان لا يحي قران شيكو قوصو والله إنك تقو بيسا سنبا لقو دل دل دولا أما حدقا موبيل قاد قطة بيستا لقو دل دلو أما كلاب توب قاد قطة ترقريستا لقو دل دلو مقدشة دل دلادون بينو طالة أيان وين أنا كان والله كده هذا اللي عبد الرحمن عبد الشكر واكينا لها سو ما اللي وين لعيتيا سو كيم كوبات لما عيتن سو ما تعيتن تي أرك ما يصير عبد الرحمن عبد الشكر وانا قاعد نعيتن تي واحد عيتن كري سبع عيت إذا تقال ترك يقول نقص سوق هذاي ترك يقول هو دولة مسلمة وين ولا لنا هذا تقال كف اللي ما ينك تبع جريد نحدي تلا هيد يا كتمي إن كي عبد الناصر موسى تهبلي ee magaalada Muqdisho sida foosh xun ee xamarnimada loogu dilay kaas oo aan oran karayno waa Jamal Khashoggi tii ee Soomaalida sidii ninkii Turkiga lagu qashay ee saxafiga ahaa oo kale ayaa ninkii magaalada Muqdisho lagu qashay ee markii ugu horeysa waxaan tacsi u dirayaa qoyskii iyo qaraabadii aabihi iyo hooyadii iyo ooridisii iyo ubadkii uu ka tagay marxuumkaasi iyo guud ahaan umada reer Soomaaliland waxaan la yahay dhamaantii bay ilaahay samariyay ma lahay naga siiyo marka xiga geerida foosh xun ee jirimada waxa weeyaan marka laga hadlayo sharciga dambi caalami ah dambiga caalamigiina xuduud gaar ah oo lagu qaadi karo ma leh xilli gaar oo la qaadanay male meel kasta oo adduunyada dambiga maxkamadiisa waa lagu qaadi karaa xilli kastana waa la soo oogi karaa waxa la yiraahdo international criminal waa dambi caalamiga xeerka caalamiga ah international law gaana qoraya waxaan u soo jeedinayaa dhammaan jaaliyadaha reer Soomaaliland ee ku kala nool adduunyada dacaladeed oo dhan inay dacwad ka soo oogaan wadamada ay joogaan haddii ay tahay Amerika iyo haddii ay tahay Yurub iyo haddii ay tahay Australia iyo haddii ay tahay Afrika iyo haddii ay tahay Asia iyo meel kasta oo uu ka taagan yahay calan lagu daneeyo xuquuqda bini'aadamka waa in dacwad caalami ah la soo gaa oo kiiska ku saabsan waayo dawladda Muqdisho ee falka ku raacni ka dhacay meesha ay tidhaa naga maamula lagu ma kalsoonaan karo siday u dhaqantay baan lagu kalsoonaan karin siday u maamushay baan lagu kalsoonaan karin siday u hadashay baan lagu kalsoonaan karin cadaalad lama taqaano cadaalada ka filmayno adduunyada oo dhan waan kiiska lagu qaadaa marka xiga inamada shaqaalaha ee Iran ka la mid ah ee iyana xidhxidhan waxaan adduunyada ogeysiinayna inay la mid yihiin inaan ka la qasay xaaladooda nabadgelyo ee badqabka jireed iyo maskaxeedna duud ay ka warayso jaaliyadaha reer Soomaaliland iyo xukuumadana waxaan u soo jeedinayaa in inamada warkooda dunida oo dhan la gaarsiiyo si loo badbaadiyo waayo inamadaas waxay u baahan yihiin badbaado intaa haddaan marxuumka ku dhaafo ma aha qofkii koobaad ee reer Soomaaliland ee madaxa ee mutacallina ee aan wax dambi lahayn ee si xaq darro iyo kibir Muqdisho loogu dilo inta aan garanayo ilaa 2,000 iyo 400 qofba magaalada Muqdisho loogu dilay waxaan xusayaa ilaahay naxariistii jannada siiyay loona jiray General Yusuf Talan oo ka mid ahaa generaladii hore ee mutacallimiinta ahaa ee ciidanka xogta dalka Soomaaliyeed oo isagoo waliba dawladda ay carta la shaqeynaya galab lagu dilay Muqdisho ilaa maanta General Yusuf Talan cid xabiiska ma weydiin waxa ku xogeyn in loona jiray General Sareele oo ahaa ciidamadii nabad ugu dee Soomaaliya Soomaaliland ka ahaan jiray in hoggaanka CID-da ninkaas oo ahaa nin khabiira oo nabad ugu dee ku caan ahaa Muqdisho si badheer loogu dilay ilaa maanta cid xabiiska ma weydiin
waxa ku xigay oo iyana muqdisho saac magnimaa loogu dilay nin kale oo jeneraal aha oo mutacallin aha oo hoggaanka arrimaha dibadda ciidanka Soomaalida oo dhan haysan jiray oo isagoo xildhibaan xamar lagu dilay oo loo dhan jiray jeneraal maxamed maxamuud xayd xayd ilaa maanta waxba lagama hayo warkiisii waxaa ka mid ahaa dadka magnimada lagu dilay ambassador yuusuf diriri ilaa ay u naxaristeen oo ahaa safiiradii hore dowladda soomaaliya arinta sababa mar safiir soomaaliya ugu ahaa dowladda muqdisho xildhibaan ka ahaa statementkii laga bixiyey wuxuu ahaa laba gaadhi oo staffii baa kala sikiyey intaasaa ninkaa laga sheegay odaga ah had cad baa madaxtooyada agteeda lagu dilay casar rabadaan ilaa maanta uu soo socdaa waxaynu ognahay ilaahay naxariistii tanaa siiye fanaanada caanka ahayd saada cali warsame iyana saas oo kale loo dilay intaaba waxaa ka axmaqsanaa oo ka argagax badnaa dilkii loo geystay kaaligihii maxkamadda sare ee soomaaliya oo ahaa nin reer soomaaliyeen oo loodhan jiray mursal cumar mursal inaan ay qol ku wada jireen baa dilay oo axmaqnimo ku dilay dilku wuu dhacaa laakiin waxa la yaab leh markii ay saxaafadda soo gashay inankii dilkii dilay la soo qaban maayo oo waxa uu adeere xasan cabdi khayre ee meel walba laga qayliyey ayaa habeenkii dambe waxaa tv-da la soo geliyey ninkii wax dilay oo qol fadhiyo qurux badan fadhiya isagoo xaragoonaya oo macawis qurux badan iyo garan cad xidhan oo ninkii taliyaha qaybta banaadir ahaana barbar fadhiyo oo saxaafadda la hadlaya oo leh anigaa dilay helay cafyo wax katiirada kumay xidhnayn askari reereeraa kama xigin dee saxaafaddiinu na imika waa geli karaysaa youtube-ka idankiina sidii baa lagu sii dayay markaa meeshaa muqdisho la yidhaha xasuuqa reer soomaaliyan ka gaadhay ee ilaa jeneraal maxamed caynaasho guulee dilkiisii ka soo bilaabmayey ee ilaa iyo haddee lakuuro yahay xeebta jifiro raggii lagu laayay ay ku jireen ilaa hayun bay u tirsan yihiin waxaanu leenahay reer muqdisho dadka sacbiga ama aha dadka xukuumadda sheeganaya inankaa meydkiisa iska soo dira dadkii qoyskiisa ahaa astaane innamada aakhirateen ee xaqdarada ku xidhanina wuxuun bay la mid yihiin ninkay xaqdarada ku qalateen adduunyadaana nagu gudbinaynaa magacyadooda iyo faahfaahintooda dadkii muqdisho inuu rajo ka qabayna waxaan leeyahay qur-aantay ku quuso wallaahi ninkii tagoba saasun baa lagu deldeli doonaa ama xadhigga mobilka aad ku dabaysataa lagugu deldelo ama ka laptopka aad ku taatargaraysataa lagugu deldelo muqdisho deldelaadun baa inoo taalla waagii aynu dowladda wada lahayna waxa laynoogu heesi jiray sabadiidoo daban baa kuu xulan lagugu dili doono danaystow duugaagu waa dili deldelaad aan daawo lahayn ayaan dhawaydna ninkaanu halka ka wada hadlaynay cabdiraxmaan cabdishukur waa kiina lahaa soomaaliland waan la ciitiya sow kii koobaad lama ciitin sow maanta ciitintii arki maysaan cabdiraxmaan cabdishukurow waanu ku ahaynaa ciitintii waxaad ciitin karaysaba ciiti waxaanu ku leenahay godobtayada waa kugu ognahay dadkana lama wada ciitin karo laakiin adiga taladaadii wayna soo gaadhay taas waa intaa qodobka labaadan ka hadlaya waxa weeye heshiiska shalay la yidhi waxaa laga ansixiyey muqdisho ee la yidhi dowladda turkiga lala gala marka hore heshiiskaasi inagaynama qusayo dowladda turkiga qarniyadii shan iyo tobnaad iyo kii afar iyo tobnaad innagoon xamaraysa qoodinba ayaynu wada xaajoon jirnay turkigu berberaya seelac iyo herer buu inala joogi jiray wada xaajood bayna dhex mari jiray intan dowladaha casriga ah la sameeyeyna waynu islaqaanaa oo daargeysaba safaarad baa wa waxaay xamariyo turkigu wada galay innaga inama qusayo waxaan se soo jeedinayaa shalay madaxweynuhu arrintaa uu ka hadlay inaanayna qusaynin sax bay ahayd laakiin waxaan leeyahay madaxweyne kuma filla kol haddii labadoodii kole ee laysu kankeenay geelkiiska ah waxansixiyeen waxaan soo jeedin lahaa inaad labada gole ee wakiilada iyo guurtida soomaalilandna aad ka dalbato fadhi wada jira labada gole baarlamaanka soomaalilandna ay soo saaraan qaraar ay ku caddaynayaan inaan heshiiskaasi inagayna qusaynin wax alla wax inaga gelay ma jiraan dowladda xamarna baddeenna ma iman karto turkiguna inagayna uma iman karo qodobkaana intaasaan ku dhaafaya qodobka saddexaadan ka hadlaya waxa weeye
حالات عن سببتلة يه أما بطلة أما هولة أما سياسة لة إيه سومالي نية سومالي ودحية إيه نمانتا حالات ضد ما لدك بين مرسا وحاي مكحال خالو دافع إيه هذا الخاية وهذا الكورو يهي دولة مسيرة لو دافع وحويان تين كان تلي سلطة قوم وحنا نقول لها شعب غير سومالي نية جمهورية سومالي بحر تويل كتير قروبين سياسة كفتن ملي مانتا نمان كاس واحد تقالة وحقو ضاي الله هذا يعني بتشرتو إنا نصور رانا نبحري تور ركود وين لو تير قروبه بده وين واحد نقول لها حير كي عيدا كملتري جاي أنا واسع إنه هو كوسا وجود بياي حير كا هيركلي قد بدي سقط بخا كم ده إيه أنا خصوصنا يا نو حوي قد بقولنا يا وين للسمية كله هي دفاع قرنك وين للسمية وين نويتو يدخل الفيس لك الله شعبك وين موبيلايزيشن لو سمية نمان كاوا سرن هاي اللي تير كروبو واحد صمر ذو خم ما ذا ما هذا هذا اللي يصير هذا طب لما سيد انت في سوق نسوي واحد يربك هاري واحد وقت هاي وانا قصة عاد عدت انا وهم وقتها ان مقد شك عن تلي ثلث تجيو واحد قلنا نيان فرد قال دكوا قبل نهاية تير كروبو قطب خلابات وعي قلين تشعب ده ادي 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 اطمن ولا سنه انا جايبين يوم مالي تعايد احمر يا بوري بوغاندو ده يسوق عنده بوري بوغاندو ده نيمي سوق عنده واجي دولتن مغارسار كا حمر شبوت لغو ودودي راديو هرغيسا تي تي في كا واخا كبي جيري هيسو يا برنامجيو شبوت قاقس كتاكتي برنامج سيجارة ايا هبنكي عصر كي صبح بي بي جيري اذا عاد برغا واخا غامينيه وسارته نيكن وسير كا علي محمد ورعده الا شبوت اكتيدو ميكروفون قرا كبا سدا هيسو سيتيناي adweeduna imka waa propaganda dagaalka ugu weyne lagu jiraa waa dagaalka propagandada waxaan leeyahay xaqeenii waa laga hurtaa xaqeenii waa laga hurtaa wacyi gelinta hal laban laabo gobolada degmooyinka wufud ha loo diro dadka hal wacyi geliyo wufud kala qurbajooga waa in loo diraayo kala laababula shacabiga xisbiyada iyo ururada waa in loo yaad weydiiyo la isku duuba wacyi gelintu way laga liidataa waa gelintaana waxaan oran lahaa waa inaynu xaqeedna laban laabna maanta warkaygu isagu aan badnayn intaas ku soo kooban yahay wabillahi tawfiq assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh een xildhibaan laba su'aalood baan doonayaa inaan ku weydiiyo soo daadad laba kala ku tarso mid waxa weeye een dad badan waxay is weydiinayaan xildhibaan axmed nuur guruuje ma waxa uu noqday afayeenkii qaranka afayeenka xukuumadda maxay tahay waxa gaarka isaga u muuqday aqoonyahankii dalalka madaxdi xukuumadda golayaashii xildhibaanadii lamid ka ahaa aanay arkaynin waxa gaarka u muuqda maxay tahay su'aal waa taas su'aash kale turkigu hadii heshiiskan uu dhaqan galo waxa xaqiiqa ah la og yahay inuu maraakiibtiisa keenayo xeebaha badda cas oo markaas sidii heshiisku u dhigayba ay ilaalin doonaan somaliland idinku golihii baa taadigu uu gudoomiyaha difaaca ee arrimaha gudaha maxay tahay qorshaha arrinta idinka meelayaan su'aashii koobaad ee aad weydiisay waad ka jawaabay waa jira gudoomiyaha gudaha difaaca ee dalku ma difaacay waa waajib inuu gudanayo marka taas halkaas ay ku dhantay saadiga ka jawaabay talabaad turkigu xeebeen kuma iman karo heshiis ay muqdisho wada galeen hadii uu ku yimaado heshiiskan waxaan u arkaynaa declaration of war iyo dagaal turkigu inuu ku soo qaaday turkiguna waa dowlad muslima oo inuu walaalnahay oo dagaal ka filimay in la gardaraa in turkigu wuxuu ilaaliyaa xuquuqda wqooyiga qubrus oo ciidamada uu leeyihiis waxay joogaan qubrus oo ay deen ilaaliyaan dadka turkiga gaasalkood yahay oo ku nool inuu xuquuqdeeda ku soo duulo filimeyno haddii saay laba noqoto inuu taa ku yimaado daaduudu kaligii dowlad maana la dowlad waa doonan doona waa la helayna dowladda turkiga sariyaan وفي أب وابلكيشن عصري أوقع قبطرة يديدة دمانيات سيدة ساد سهل إيفيسي بلاس حوالات تاج بانجي أب إيه أديك إزجاسين تا أكو سور تقرينا يينا صوماليا قيمة جوك صور الكفتير وفي أب كلاسو دك أب ستوركا أم بلي ستوركا وفي إسكحرها قرنجوكتا يقوم بجوكتا